munaasabada shahaadooyin iyo sidoo kale abaarmarinno kala duwan lagu guddoonsiinayo arday dhammaysata macadka al-Nawawi ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Baladweyne. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warkaasi magaalada Baladweyne nooga soo diray. iskuulka Nawawi oo ka mid ah macaahidda ku yaalla magaalada Baladweyne ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday kuwaasi oo dhammaysatay qaar ka tirsan maadooyinka ka baxa madrasada Nawawi. munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay jaamacadaha magaalada Baladweyne, waalidiin, marti sharaf iyo waliba qaybaha bulshada, taasi oo lagu qabtay xarunta iskuulka Nawawi. Nuur Dabeel Cismaan oo ah maamulaha iskuulka Nawawi ayaa sharaxaad ka bixiyay marxaladihii ay soo mareen ardadaasi ka qalinjibinaysay maadooyinka ka baxa iskuulka Nawawi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: dadkii macnaha juhdiga bixiyey intaas macnaha waxa waa yacni u samray oo ku dulqaatay waxa macnaha waqtiga lagu jiran aad ogtihiin ayaa mahad macnaha waxa labaad iskale taariikh yaroo kooban mahadka hadaan idinka siiyo. Aasaasitaankiisii dad macnaha waxa isu yimid fikir macnaha waxa ka dhashay ayuu ahaa markay arkeen dadka xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo macnaha waxa la fiiriyey barnaamijkii xalqaadkii inuu iska macnaha baaba'ay oo dadkii waxbarashadii macnaha waxa waa yacni inta badan aysan macnaha waxa ihtimaam saas ay siinaynin oo xalqaadkii, maxaa yeelay barnaamijyadan hadda maaragtay oo murimiriga iyo cajaladaadka iyo waxaas ku duuban runtii faa'iidana way keeneen, madarana way keeneen. Qofku casharkii uu sheekha ka dhagaysanayo wuxuu ku leeyahay macnaha malaha sheekha hadda hadduu idhaafay galabta beri aan ku ceshan doonaa waa ku ceshan doonaa ku ceshan doonaa khalaas wixii waaba ka tegayba, marka inuu sheekha uu hor fadhiisto ayaa macnaha aad maaragtay muhim u ahayd. Dhanka kale, waalidiinta caruurtooda ay dhigtaan iskuulka ayaa muujiyey farxad iyagoo kula dardaarmay caruurtooda inay ka faa'iidaystaan ayna horumariyaan waxbarashadooda. Fursadda aan haysan, fursadda loo helay oo waxbarashada xagga diiniga inay ka faa'iidaystaan, waalidiintuna ay ku dadaalaan aana la iloobin ilmaha waxbarashadooda ee cunnadooda bas aan laga dadaalin. Canuga haddii cunnada bas loogu dadaalo wuxuu qabsan karaa ma jirto. Waa fiican yahay iskuulkaana wataa jimcaha wuxuu soo ciyaaraya waxbarashiisa wataa dugsiga waraanka wataa boqolkiiba boqol wax kasta markaan arka macalimiin waxbarta imaamulkooda aad baan ugu mahadceliyaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana khudbada carabi ku baxay halkaasi ka soo jeediyey qaar ka tirsan ardadii ka qalinjibinaysay iskuulka Nawawi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: الذي مكننا أن تعلمنا من هذه المدرسة العلم الشرعي واللغة العربية. والشكر لديه من أسباب المزيد، فقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ugu dambeyntii waxaan makarofanka la soo dhaqaaday qaar ka tirsan ardadii ka qalinjibinaysay maadooyinka ka baxa iskuulka Nawawi, waxayna ii sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana ay dadaalkooda sii laba jibaari doonaan. ma ahan markii ugu horeysay xaflad caynkan oo kale ay qabsadaan maamulka iyo weliba macalimiinta iskuulka Nawawi. dufcadani ayaa noqonaysa dufcadii saddexaad. Cabdiqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC Baladweyne.